aadanuhu waa uu ka gungaari karaa waxa uu ku hamiyo, wuuna qaban karaa wax kasta xitaa haddii uu yahay mid aan lixaadkiisu dhammayn. Cabdulqaadir Cabdullaahi Shuuro waa nin dhallinyaro ah oo gacan la, wuxuu ka shaqeeyaa shaqo adag oo saxmad badan, waana Kirishbooy baabuur tarara halkaas oo uu ka dabiro noloshiisa. Beebun baan ku dhidhiilahay anoo yar, ilmo 9 jiro, waxna ma ka aqooni. Markay igu qaracdi ay ka dambeeyey, casidaana la qabsado baabuurtaana, aa inaa la lacsado keen. Fadhina ma uu jeclo inaa shaqaystaan rabaab. Ilaan waxa iga maqantaana isku male ilaa dartaan. Isagoo aad u da'yar ayuu mid ka mid a gacmihiisii ku waayay miino horay loo qarxiyey, balse ay baaruuddu ku harsan tahay. Dhacdadaasina waa mid haraysay noloshiisa oo uusan jeclayn xasuusteeda. Inaa socodsta ma jeclin, bicoor inaa hor ugu socda lan jeclah. Bacaa tuub ceeb waay, inaa shaqaystaa roon. Meel walbo aa laadaa, nin walbo saanoo kale naafeen waxaa ugu talinaa inuu isdhiirageliyo. Cabdulqaadir oo gaadiidleyda uu la shaqaysto ay u yaqaanaan gacmay ayaa jecel inuu ka miro dhaliyo hammigiisa, waana nin hal adeyg leh oo aan ka daalin shaqadiisa, sida uu sheegayo mid ka mid a darawlada gaadiidka BLK. Magacayga waxaa la dhahaa Bilash Cali, waxaan ka mid ahay darawliinta. Ninkaas waa nin fiican, waa nin wanaagsan, wuxuu jecel yahay inuu shaqaysto, waa nin cuuryaani, birta culus uu ka shaqeeya, annagu nala shaqaystaa. Ilaa intee baa aad taqaanay oo shaqadan aad ku taqaan? Ilaa iyo 3 sano. Marka bal dabeecadiisa iyo kartidiisa shaqada? Aad iyo aad waa nin shaqo jecel oo fiican yahay. Waxaan ku sii dhiirigelinaynaa inuu shaqaysto, waa sii wadaynaa intay tabartaynaa. Inkastoo ay dhib badan tahay, haddana xirfaddan uu ku qanacsan yahay. Hase ahaatee, wuxuu rajaynayaa in uu hiigsado mid ka dhib yar ama hanaan shaqadan xitaa u fududaysa. Shaqadan shaqo ka fudud cadiyaa, ilaa waa alxamdulillah, waa kasii fiicnaa lahayd. Weli waxaan kasii rajaynaa in gacantan inay ii shaqayso, gacan artificial aan helo. Sheekadan Cabdulqaadir waxay diraysaa fariin ah in nolosha aan si nabad looga quusan karin, in aan si nabad loo fariisan karin. Qofka haddii uu iska daayo cududaarka badan, waxa uu ka gungaari karaa waxyaabo badan. Keliya adigu isticmaal erayada ah waan awoodaa, waan qaban karaa, waan gaari karaa. Maxamuud Soo Faysane, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.